Wuxuu yiri muddo 6 bilood markii arooskayga ka soo wareegatay, habeen ayadoo xaaskayga ay dhinac jiifto, anigana TV iska daawanayo, ayaa si lama filaan ah waxa iigu soo dhacday bashqad. Waan furay bashqadii, isha ayaan mariyay, waxaana ku qornayd fariintan: waa Heblaayo, waxaan maqlay inaad guursatay, balse ogow inaan weli xiise kuu qabo. Gabadha fariinta ii soo dirtay waa gabar aan muddo hore saaxiibo ahayn, aad ayay u qurux badnayd, balse wax calaf ah iskuma helin. Taleefankii ayaan iska xiray si aan u hubiyo in xaaskayga ay soo jeedo ama hurdo. Markaan dhankeeda soo eegay waxaan arkay iyadoo hurdo dheer moolka kaga jirta. Waxay u muuqatay mid shaqadii ay maanta guriga ka qabatay ku soo yara daashay. Markaas ayaan waxaan isweydiiyey, yaa kalsoonidan siiyey una oggolaaday in xasiloonidan ay ku hurdo. Waxay dhex jiiftaa guri cusub, waxayna aad uga fog tahay gurigoodii ay muddo 20 sano ku soo noolayd. Waxay ka fog tahay ehelkeeda, haddana iyadoo ay sidaa tahay waxay u jiiftaa si kalsooni leh, weliba 100%. Bal maxaa ku kalifay in wax walba ay ka soo tagto, waalidkeeda ka soo tagto, walaalaheed ka soo tagto, ehelkeeda ka soo tagto, nolosheedii ka soo tagto, kadibna aniga inta ii imaato guri cusub igula noolaato, cunto ii kariso, dharka ii dhaqdo, murugteyda la murugooto, farxaddeydana la faraxdo, noloshana ila qaybsato. Intaasoo dhan waxaa iiga daran kalsoonida ay ku jiifto, sidii inay hubto inay la nooshahay qof mas'uuliyaddeeda qaadi karo, dhibka ka ilaalinayo, farxaddeeda ka shaqaynayo, noloshana u macaynayo. Ilbiriqsiyo yar ayay maskaxdayda waxaasoo su'aalaha isweydiiyeen, waxaana ii soo baxday oo caqligayga iyo garashadaydaba siiyeen inaan taleefanka soo qabsado, isla markaana baloog saaro gabadhii dambe ay la soo xiriirtay. Waxaana si kalsooni leh u seexday xaaskayga dhinaceeda, waxaana iska diiday inaan kalsoonideeda khiyaano, niyaddana ka dilo. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad ka bogateen. La wadaag walaalaha kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan sheekadan oo muuqaalka inoo sheer gareeya.